السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داوديال كسو دوادا ورئيسكان غاركا اه وانو ليا لنينو مدحينها جمهورية دا فدرالكا سوماليا مدني محمد عبد الله محمد فرماجو مدني مدحينها وكما سنتا وقتكا كسو دوادا تلمشين كبارنكا يريدي مقدشو سؤال شيدا كوادو حيتا مدني مدحينها مدو هال سنو ايو باركو دو اياد دالكا هقامينيسا واد مدحينها كتاهي مركا اد qiimeyn ku sameeyso xaaladda wadanka ee guud ahaaneed iyo waxyaabihii qabsoomay maxaad ku tilmaan lahayd bismillaahir rahmaanir rahiim horta waa kaaga mahadcelinayaa wareysigan iyo guud ahaan SMTV dadka dhageysta ama dadka fiirsada su'aashaada waa su'aal wanaagsan xaqiiqatan waa hal sano iyo afar bilood wixii noo qabsoomay waxaan aaminsanahay inay yihiin wax la taaban karo waxaas ugu horeeya waqtigii aan kambeyn ku jiray oo electionka waxyaabihii aan ballan qaaday waxaa koobka ahaa inaan bedelno dhaqan siyaasadeedka dalka ka jira dhaqanka siyaasadda inaan bedelno ugu horeyso qofka liiderka ah ama madaxweynaha dalka inuu noqdo qof lagu dayan karo bacdima uu yahay astaantii qaranka waxa ugu horeeya madaxweynaha inaan lagu tilmaamin qabiil inaan lagu tilmaamin inaan koox lagu tilmaamin uu noqdo qof ummadda u dhexeeya oo runtii tusaale ama calaamad wanaagsan u ah ummadda soomaaliyeed guud ahaan runtii taasna wax badan yaan ka sameynay oo runtii annaga nooguna tilmaamo xafiiskayga iyo dadka ila shaqeeya inay koox ka tirsan yihiin ama qabiil gaar ah ay yihiin runtiina waa waxyaabaha dalka burburiyey markii madaxda loo asteeyo ama lagu shaabadayo inay qabiil matalaan ama qabiil u fadhiyaan meesha in dadkii kale ay ka arkaan inuu yahay madaxweyne ama qof hogaamiye ah ee aan dadku dhexeyn tan labaad runtii musuqmaasuqa waa wax meesha ku jira oo hareeyey dhaqanka siyaasadda ee dalka marka madaxweyne ahaan waxaa la rabaa qofkaasi xabiiskiis oo dhan inuu hufan yahay oo ina waxa yaraatee aanan marnaba aan nagu tilmaamin xafiis musuqmaasuq ku shaqeeya ama eex ku shaqeeya inuusan noqon waxaan aaminsanahay isku ammaani maayo laakiin xafiiskayga waa ka tilmaaman yahay arrintaas aad iyo aad ugu tilmaaman yahay waana ku ammaanayaa runtii dadkii ila shaqeeya oo ay tahay wax hoggaanka laga arkay oo adiga laga arkay tan saddexaad in aan soo celino sumcaddii iyo sharafkii ummadda soomaaliyeed oo inaba ha yaraatee wax kasta aan samaynayno aan ka fiirinayno wanaaga iyo danta guud ee dalka aan ka fiirino aynu ka fiirinin dan gaar ah aynu ka fiirinaynin macnaheedu waxay tahay markaan caalamka la macaamilayno ama la dhaqmayno inaan ula dhaqanno dad siman ama dowlado siman ama madax siman inaan ula dhaqanno oo aanan hoos naloo fiirin waxaan aaminsanahay iyada naftigeeda halkii sano iyo afartii bilood aynu jirnay nalaguma tilmaami karo inaan dowlad hoos fadhinno ama dowlad gaar ah aan amar ka qaadanno waxaan aaminsannahay inaan ummadda soomaaliyeed aan matalno dal aan matalno taasna aan keenno sharafkeeda iyo sumcaddeeda dalalkaasi dane naga leeyihi annagana danaan leenahay inay danahaas noqdaan dana isu adeegaya isan noqon mid hal dhinac keliya u janjeerta isan noqon saddexdaas arrimood yaa bays u ah wixii intaas ku xiga waxa weeye marka loo fiiriyo siyaasaddeena dibadda sida aan nahay hadda meeshaan adduunka aan ka joogno iyo sumcadda aan leenahay runtii waxaan aaminsanahay mana isku ammaanayno in aan keennay dowladdeydu ay keentay ra-iisul wasaarahaygu uu keenay wasiiradiisu ay keeneen magac wanaagsan oo runtii haddii awal mar ugu yaqaanay dad hooseeya oo liita in nalaga sheekeeyo oo soomaaliya qabkeedii iyo sharafkeedii sumcaddeedii aan kor usoo yara qaaday weli meeshii aan rabnima joogno oo runtii dee dalku soddon sano ku dhawaad wuxuu ku jiray dhibaatooyin fara badan arrinta labaad arrinta dhaqaalaha markaan ka taabto waxaan ku guulaysanay intii aan joognay weliba bishii aniga iga horreysay oo january ahayd inaan bixino mushaaradii si joogto ah anuu bixino oo dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay helaan mushaaradooda xaq u lahaayeen insha allahna waxaan rajeynaynaa inaan sii wadno waxaa intaas soo hartay World Bankiga iyo IMF-ka sida ay noo arkaan inaan kor u qaadnay sumcaddii
iyo aaminkii caalamku uu naga qabay dhanka maaliyadda. Taas macnaheedu way tahay inaan loogu tilmaamo inaan nahay dad hufan, dowlad hufan, in loogu tilmaamo transparency, inaan nahay oo waxa lagu xasnayno ay caddahay, aynan waxba aynan qarinaynin. Waxay keentay in laga hadlo hadda deemankii Soomaaliya lagu lahaa in loo dhaafo. Waxaa laga hadlayaa hadda in macaawin nala siiyo ama grant nala siiyo oo European Union na siiyaan, World Bank naftigus nala siiyaan, oo laga hadlayo boqolaale milyan oo dollar laga hadlayo. Waxaasoo dhan waxay ku yimaadeen waxay tahay habka dhaqaalaha aan u maareyno, aan u maamulno. Runtiina waxaa iska leh kreditkeeda ra-iisul wasaaraha iyo wasiirkiisa maaliyadda oo runtii SMP-da Staff Monitoring Programme standardkii la rabay gaarsiiyey, oo muujiyey annagu inaan nahay dad hufan oo inaba hayraatee laalaab iyo wax aanan la garanaynin maaragtii ka shaqeeya aynan ay noo arkaan. Taasna iyada naftigeeda waxay keentay caalamka guud ahaan inay isku dayayaan oo European Union-ka ka mid ah inay hadda soo wadaan dhaqaale kale oo lagu fulinayo howlaha adeega bulshada kadib markii World Bank iyo IMF-ku labadaba ay qireen in dowladdan ay hufan tahay. Arrimaha maxaan ku lahdaa amniga iyada naftigeeda oo runtii aan ku guulaysanay bisha hadda ugu dambeysa markaan ka soo qaaday waxaa la yidhaahdaa mid yaa u dambeeyey waa kii la sii waday had bisha hadda lasoo dhaafay oo runtii noqotay 10 sano bishii ugu horreysay Ramadaan oo uusan qarax dhicin. Maaha wax accident ah, waa runtii waa hawl aad looga shaqeeyey iyo qorshe la dejiyey oo aan ku ammaanayo ciidamadeena amniga oo runtii si hufan u wanaagsan oo karti badan u shaqeeyey oo habeen iyo maalin usoo jeeday sidii ay u difaaci lahaayeen shacabkooda qoloyinkan hororka ah oo dhibaatada maalin walba ku haya ummadda Soomaaliyeed runtii hor istaagan waa ku ammaanan yihiin. Waa xaqiiqa dhibaatooyin waa iska jiri karaan, caqabado waa iska imaan karaan, culaysyo waa jiri karaan oo socodka magaalada shacabku naftigooda waa dulqaateen, waa ku mahadsan yihiin inay gacmo buuxda siiyaan oo ila shaqeeyaan ciidamada amniga ayna u dulqaataan culaysyadaas faraha badan oo safaradooda iyo haddii qof shaqo aadi lahaa iyo qof maxaan ku raahdaa iskuul aadi lahaa u daaho. Wax kalena ma aha, waxaan ka taxadaraynaa oo aan ka shaqaynaa oo aan ku dadaalaynaa sidii uusan dhib uusan qaraxyo iyo dhibaato weyn isu dhicin oo dad badan ay ku laacdaan oo hooyadii gurigeeda kasoo baxdo oo ilmaheeda u shaqa tagaysa ama ilmihii soo baxa oo iskuul aaday ama abbihii ilmihiisa u shaqa tagaya gurigiisa uu guryahooda ugu noqdaan si nabad ah. Waa dhab weeye oo dee waxaa laga yaabaa saacado inay jidka ku jiraan. Waxaase ka muhiimsan ilaahay baa nafta haya inaan taxadarno oo dhiiggaasi bilaamacnaha qoloyinka nabadiidka ah qaraxyadan ay ku sameynayaan in laga hortago. Waayahay mudane madaxweyne, dhinaca dib u heshiisiinta haddii aan usoo noqono iyo dadka in laisu raadiyo oo laisu tumo maxaa iyada ka hirgalay? Iyo sidoo kale haddaan raacsado su-aal kale oo ah dhinaca kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta infrastructure-ka dalka in la dhiso oo wax lagu soo kordhiyo. Xaqiiqatan arrimaha dib u heshiisiinta wax badan yaan aaminsanahay inaan ka qabanay, wax badan waa noo harsan yihiin. Waxa ugu dambeeyey arrimihii gaalkacyo kale labada dhinac, waqooyi iyo koonfurta gaalkacyo, oo runtii intii aan u dirnay mas-uuliyiinta aan dhexgeenay oo aan u abaabulnay guddi ay qayb ka yihiin salaadiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah oo labada dhinac ah inaba hayraad hadda inaysan dhibaato dhicin muddo adigu 6-7 bilood ah aysan dhib dhicin. Waxaa jira oo kale shabeelada hoose dagaalo badan yaa ka dhici jiray, iyadana waa ku guulaysanay oo qabiiladii meesha deganaa shabeelada hoose inaan isu keenay oo aan u sameynay dib u heshiisiin. Runtii wax badan waa noo harsan yihiin oo aan doonayno dadka waalaha Soomaaliyeed oo muddada dheer kala hirdhoobay oo dhibaatadu dhex martay inaan isku soo dhaweyno. Iyada naftigeeda waxaan isleeyahay
wax badan yaa nooga hagaagay. Kaabayaasha dhaqaalaha waxaan samaynay jidad, yaan dib u samaynay hawo badan waa noo harsan yihiin, especially markii hadda roobku da'ay, ay xoogaa meelihii drainage-ka ah biyaha mari jireen ee loo baahan yahay dib loogu noqdo oo aan dib u cusboonaysiino oo aan dib u samayno. Maxaan ku idhaahdaa meelaha caafimaadka meelo badan waa ka shaqaynay, waa soo celinay. Waxaan ballan qaadnay inaan ceelal iyo iskuullo iyo farsamo ah iyo meelo caafimaad iyo ceelal aan ka samayn doono meelo badan oo gobollada dalka ka mid ah, insha allah haduu ilaahi yiraahdo. Waxaa laga hadlay berdhowed inay jiraan laba jid oo muhiim ah oo isku xiri doona Muqdisho iyo Afgooye iyo Muqdisho iyo Jowhar. Goorma ayaa aad u sheegi kartaa madaxweyne inay arrintaas dhaqangal noqonayso oo aan filanaynaa in howlaha arrintaas la xiriira ay bilowdaan ama jidadkii la dhiso oo dadku ay ku socdaan isticmaalaan? Jidadkaas waa dhab iyo jidad badanba waxaa ku socda design, yaa ku socda designkii waa la dhow yahay. Waa jidka Xamar iyo Jowhar oo aan filayno inuu noqdo jid highway ah oo laba Jowhar iyo laba kasoo noqda Jowhar. Agagaarkaas jidka la sameynayana aan adeeg geyno si bulshada degan aagaas iyo eriyadaas degan ay u helaan adeegii ay u baahnaayeen. Sidaasoo kale Xamar ilaa Afgooye iyada naftigeed qorshaha iyo nagu jirtaa ilaa marka hadduu eebba yiraahdo. Marka waxaa intaa soo haray magaalada Muqdisho naftigeeda tiyaatarkii waxaan rabnaa inaan dib usoo celino si fankii iyo suugaantii loo helo hooy ummadda Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqdaan. Isbartiimooyinkii sidaasoo kale iyaga naftigooda waxaan qorsheynaynaa sanadkan dhexdiisa inaan furno isbartiimooyinkii waaweynaa sida stadium Muqdisho hadduu eebba yiraahdo. Mudane madaxweyne, haddii aan intaas uga gudbo, dhowaantan waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Baydhabo oo ka dhacay shirkii amniga iyo khayraad wadaagga oo dowladda dhexe waad adigu hogaaminayso iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalkuba ay goob joog ahaayeen. Shirkaas waxaa kasoo baxay qodobo badan oo masiiri ah runtii, oo ay ka mid yihiin wadaagga khayraadka waddanka, dhammaystirka dastuurka, iyo arrinta la xiriirta doorashooyin dalka ay ka dhacaan 2022-ka. Haddii aad fiirisid qiimeynta la-eg ama macneynta la-eg ayuu ugu fadhiyaa dadka Soomaaliyeed shirkaas isaga ah waxa ka soo baxay, sideese dhaqangal ku noqon karaan aragtidaas? Shirkaasi runtii wuxuu ahaa shir tilmaaman oo shir aad iyo aad u weyn ayuu ahaa, maxaa yeelay waa saa sheegtay oo waxaan uga hadlaynay masiirkii dalka. Madaxweyneyaashii meesha aan isugu nimidna runtii waxay muujiyeen xilkasnimo iyo mas-uuliyad iyo leadership ayay muujiyeen. Inkastoo muddo ay nagu qaadatay oo habeenno badan aan usoo jeednay inaan isku fahmno, hawshaan waxay ahayd hawl horay in loosoo qabtay ahayd, haddana taagan hadda haddaanan annaga qabanna kuwa naga dambeeya aan u gudbinayno culayskeeda. Marka loo baahan yahay hadda inaan dhammaystirno si dadka naga dambeeya ay hawsha ugu sahalnaato, taasna waa mas-uuliyadda hadda aan leenahay. Waxaan ka hadalnay in kulligeen aynan wada joogi doonin oo dee qof walba waqtigiisa usan dhaafin, laakiin taariikhda ay noo geliso inaan sameyno collective maxaa la yihahdaa responsibility aan sameyno oo aan wada qaadano mas-uuliyad wadareed aan wada qaadano, hadday noqoto arrimaha electionka dalka, kaas oo noqon doona mid hal mar keliya wax lagu gaaray, uu noqon doono wax runtii ay naga dhaxlaan jiilka soo socda iyo mustaqbalka, oo dee nagu magacaabo la yidhaahdo maalintaas yaa habka qaabka electionka loo sameynayo, iyadoonsan qofna gaar aysan maslaxad u ahayn oo aan ka fiirinno danta guud iyo maslaxadda guud. Waxaa sameeyey oo ka shaqeeyey electionkan modelkan qaabka electionka waxaa ka shaqeeyey madaxdaasa ka shaqeysa oo aan taariikh ku galno. Sidaasoo kale khayraadka in la qaybsado oo la wadaago, oo labadaas arrimoodba ay ku xiran yihiin dhammaystirka dastuurka qabyada ah ay ku xiran yihiin. Runtiina waa uga mahad celinayaa madaxda dowlad goboleedyada iyo prime ministerka, ra-iisul wasaaraha, sida gaarka ah aan isaga xil saarnay,
hawshan na sugaysa kulligeen inaan aan hadda oo hal sano iyo afar bilood anagoo joogna aan ku baraarugnay maxaa yeelay haddii aan dib u dhigan lahayn ama aan dib u dhiganno waxay imaanaysaa dastuurka dhammaystirkiisii qabyada inuu dib u dhaco waxaa imaanaysaa electionkii naftigiisii in laga hadlo qaab ku dhici lahaa oo marka waqtigeeda la gaaro dowlada shisheeye ee gacmaha iyo ajnabi iyo beesha caalamka gacmaha nala soo galaan oo mas-uuliyaddii annaga naloo xilsaaray oo naloo idmaday ummado kale ay masiirkaasi qayb ka noqdaan marka runtii waxay ahayd horumar iyo guul kulligeed noo soo wada hoyatay madaxweyne inta aan shirku bilaaban waxaa jiray hadallo la isku taagtaagayay iyo kala aragti duwanaansho hogaamiyaasha ama madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay dowladda dhexe dhaliilo usoo jeedinayeen shir xataa waxaa jiray ka horreeyay oo iyagu ay ku qabsadeen baydhabo oo aan dowladda dhexe matalaad xoogan kulahayn amaysan ka qayb gelin khilaafaadkaas bannaanka usoo baxaya oo mar ay dadku u arkayeen inay wiiqi karaan geedisocodka dowladnimada ama ay sidee uga siraad korteen oo ay kugu suurtagashay inaad ku xalisaan masal la dhameeyey oo haddana waxaad la dhigi kartaa waa dhammaada khilaafkaas waxa weeye waxyaabaha naloo doortay yaa waxay tahay inaan dadka siino hoggaan wanaagsan good leadership good leadershipku ma aha wax aniga gaar ahaan ii saaran mas-uuliyiintaasna iyaga naftigoodu qaybtooda leeyihiin marka inaan maslaxadda ummadda soomaaliyeed iyo danta guud aan ka hormarino wax walba yaan istusnay taasaana runtii keentay in aan iyadoo aan dad badan filaynin inaan ka hormarino maslaxadda shacabka iyo danta guud waxyaabaha yararka ah oo laga yaabo in lagu kala arag duwanyahay waayahay dhowaan mudan madaxweyne ama toddobaadkanba waxaa dalka yimid oo muqdisho soo booqday ra-iisul wasaaraha ethiopia abiy axmed oo ka jawaabaya casuumaad noola sheega inaad adigu marka hore u fidisay waad isku shirad halkan ku yeelateen dhowr saacadood qaatay kadibna waxaa ka soo baxay communique ama bayaan ay ku qornaayeen inaad isla afgarateen arrimo dhowr ah oo ilaa 16 qodob gaaraya haddii aad si kooban noogu sheegtid sidey kusoo bilaabatay ama ku dhacay shirkaas isaga ah nuxurka iyo muhiimadda uu leeyahay isafgaradka idin dhex mara adiga iyo ra-iisul wasaaraha ethiopias muxuu yahay horta alxamdulilah ilaah baa mahad iska leh inta badan marka madaxda adduunka aan hor fadhiisanayno oo inta badan waxaan kala hadli jirnay waxa la yidhaahdo amni security oo keliya xaqiiqatan shirkan iyo safarkan uu prime ministerka ethiopia dr abiya uu ku yimid soomaaliya wuxuu ahaa guud ahaantiisa xiriirka labada dal sidii loo xoojin lahaa isagoo ku dhisan ama ku baysgaraysan is ixtiraam iskaashi iyo wada shaqayn in midba midka kale uu ixtiraamo qaranimada iyo jiritaanka iyo midnimada dalwal u leeyahay taas waxay ahayd beyska aasaaska wadahadalkeenna horta tan labaad waxay ahayd dhaqaale awal waxaan ka hadli jirnay amni iyo securityan ka hadli jirnay marka waxaan aaminsanahay inaan soo gaarnay level aan hadda uga hadli karno sidii dhaqaalaha aan kobcin lahayn sidii dowladaha dariska ah ethiopia iyo kenya aan uga hadli lahayn issocodka dhaqaalaha iyo socodka horta ah ee bulshada waxaan aaminsanahay inaan taagannahay meel fiican haddiiba annaga nalaga damci karo annagoo dee isu haysanaa maaragtay inaan wax badan ka harnay dowladaha dariska iyo caalamka oo dee isdagaalkii sokeeye iyo burburkii dagaalada nagu socda darteed in rajo nalaga qabo oo dowladuhu ay aaminsan yihiin soomaaliya inay soo kabsatay ay cagaheeda ku istaagi rabto ama ku istaagtay oo lala samayn karo ganacsi xiriir ganacsi lala samayn karo marka waxaan isleeyahay waxay ahayd horumar prime ministerku safaradiisii markaa dib u fiiriso uu ku marayay dowladaha dariska ah iyo meelo badanba inta badan wuxuu ka hadlayay mar walba wuxuu ka hadlayay sidii uu kor ugu qaadi lahaa fursadaha
ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha iyo wadan walba kala hadlayay. Suudaan wuxuu kala hadlay Jabuuti ugu horreeyey, wuxuu kala hadlay arrimaha dekadaha iyo ganacsiga. Suudaan wuxuu kala hadlay arrimaha dekadaha iyo ganacsiga. Kenya sidaasoo kale, iyo wadamadii kale u tagay kulligood. Annaga marka aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay in aan soo gaarnay level Ethiopia aan ka wada hadalno. Maxaan istari karnaa? Sidee u kala faa'iidaysan karnaa? Ethiopia maxay haysaa oo annaga u baahannahay? Annaga maxaan u baahannahay oo Ethiopia ay u baahan tahay? Xaqiiqatan waxaan ka arkay Prime Minister-ku weji fiican oo u arko Soomaaliya inaan soo gaarnay meel aan iyaga wax tari karno, iyaguna ay waxna tari karaan. Marka taasaa waxay keentay Soomaaliya waxaan ofar garan karno waxa aan iyaga ay nooga baahan yihiin, bacdama ay yihiin landlord, aysan dekada lahayn. Waxaan annaga Soomaaliya aan dhaqaalahooda aan ku kordhin karnaa. Waxa weeye waa dekado, dekadahaasna anagu dhaqaalo uma haysano, iyaguna dhaqaalo uma haystaan ku dhisan. Laakiin waxaa bilaabanaya markiiba haddii dekadahani ay ku wajahan yihiin inay supply gareeyaan 100 milyan oo Ethiopiana oo aan dekada lahayn, in dalal iyo shirkado badan iyo shakhsiyaad badan oo ganacsata ah ay maal gashadaan. Maxaa yeelay meeshaas waxaa jooga consumers badan ayaa jooga. Anagu markaa cid alle ciddii maal gashanaysa dekadeena afar keliya maaha xitaa. Waxaan jeclaan lahaa inay ka bataan bacdama aan 3,300 oo kilomitir aan leenahay oo ah xeebta ugu dheer Afrika, inay noqoto xeebaheena, ay noqdaan xeebaha markab kasta oo soo maraya aagga uu istaagi karo, uu ka qaadan karo shidaal, uu ka qaadan karo raashin, uu ku nasan karo. Bacdama ilaa 60,000 ilaa 70,000 oo maraakiib ay maraan aagga ay maraan. Marka in anagu aan noqono, ilaahayna dee uu nagu abuuray meel istraatiijig ah, inaan noqono dal istraatiijigiisa ka faa'iidaysan kara oo uga faa'iideyn kara dariskooda. Iyaguna waxay hayaan population aad fara badan, 100 milyan. 100 milyanna waxaa ku xiga South Sudan iyada naftigeeda ilaa Uganda. Dadkeenana waxaa la og yahay inay u tagaan ganacsi iyo baacmuusha u tagaan ilaa Koonfur Afrika, ilaa West Africa. Marka haddii aan u soo dhaweynay opportunity-ki iyagoo dalkoodii jooga, aan u keenay waxa la wixii ay uga baahnaayeen si ay dhaqaalaheena Soomaaliya, dhaqaalaha ganacsadeena ay u kobocdo, inaan u keeno fursadaas runtii waa mas-uuliyad haddana saaran, shalayna nasaarnayd oo aan ka gaabinay. Dadkan soo socda oo nabdeli doonana aan u fudeyn, iyo jiilka soo socdaba aan u fudeyn doono si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda wax uga bedesho arrintaas. Waay madaxweyne, qodobka ugu hadalhaynta badan arrinta heshiiska ama heshiiskan aad adigii ra-iisul wasaare EP aad isla gaarteen ee ku saabsan dekadaha ayaa dood badan dhaliyey oo dad badan ay hadal hayaan oo ay leeyihiin dowladdu dekadihii ugu muhiimsanaa dekado ayay siinaysaa Ethiopia, arrintaasna ma qabato dadka Soomaaliyeed. Marka dowladdu dekadihii u gacan gelinaysaa waddan rival nala ahay ama duruufo kala duwan, xaalado kala duwan aan isla soo marnay, marka arrintaas iyadaha maxaad uga jawaabaysaa? Xaqiiqatan horena u sheegaa, meeshaan waxaa jira dhaqan siyaasadeed oo aan la ogolayn in hore loo socdo, oo mar walba la isku dayo wixii ummadda loo qaban lahaa ama wax alla wixii horumar ah in cagaha la qabto. Xaqiiqatan dekad cid la siiyey ma laha. Dekaduhuna Soomaaliya ku yaallaan waxay u baahan yihiin dhaqaale lagu horumariyo oo lagu dhiso, iyo u baahan yihiin dhaqaalahaas la gelinayana saan sheegay Soomaaliyana ma laha, Ethiopiana ma laha. Waxay ka imaan karaan meel walba, waxay ka imaan karaan Asia, waxay ka imaan karaan Khaliijka, waxay ka imaan karaan Maraykanka, waxay ka imaan karaan Afrikada kale, waxay ka imaan karaan ganacsatada Soomaaliyeed. Cid walba yaa diyaar u ah inay maal gashato, laakiin muhiimaddu waxay tahay waa la tartamayaa. Waxaa kula tartamaya maxaan ku idhaahdaa Mombasa ayaa kula tartamaysa,
waxaa kula tartamaysaa port sudan ayaa kula tartamaysa, waxaa kula tartamaya anu tartama ma arko jabuuti dad waalehna weeye. Intaasoo idil yaa tartan kugula jira, oo muhiimaddu waxay tahay inay dhaqaalahooda kor u kiciyaan, kor u qaadaan, inay shaqo abuur dadkooda u sameeyaan, in miisaaniyadda dowladooda ee kor u kacdo, in jidad la sameeyo oo isku xira Soomaaliya iyo meel walbaba la isku xiro. Marka qof alla qofkii diidan horumarkaas, anu waxaan aaminsanahay waa dhaqankii hore u jiray oo aan Afrika iyo Asia iyo caalamka aan uga harnay, oo aan la ogoleyn Soomaaliya inay hore u dhaqaaqdo. Laakiin dekadahan iyo siyaabo kasta oo Soomaaliya loogu samayn karo maalgash iyo investment, waxa weeye waxay ku bilaabataa vision iyo aragti. Aragtidaasna waxaa ku xiga farsamo. Farsamadaasa waxaa ka soo baxa marka dhaqaale intee la gelinaya, xagee laga dhisaya, wixii jidad noocee ah yaa la samayn, matarin yaa la samayn doonaa, ma garatay, oo u kala guursha Afrika oo dhan. Waxaa stadigaas la samaynaya ama farsamadaas ay ku jira. Dhaqaale intee la eg, intee ballaceedu leegyahay, waxaasoo idil. Kadib yaa waxaa la gaaraya heshiis agreement, waxa la yidhaahdo agreementigaasna waxaa la horkeenayaa baarlamaanka, baarlamaankaa sharciyeynaya. Marka waa process dheer, laakiin waxaa la isku dhaafay vision, waxa la yidhaahdo aragti dheer. Marka aragtidaas dheer yaa lagu kala hormaraa. Marka aragtideeda iyo aragtida dowladdana waxay tahay sidii Soomaaliya aan fakhriga uga saari lahayn. Dalkeenu wuxuu ku yaallaa meel Ilaahay na siiyey oo strategic ah. Dalkeenu wuxuu leeyahay khayraad ayuu leeyahay, shidaal ayuu leeyahay, wuxuu leeyahay kalluun ayuu leeyahay, macdan ayuu leeyahay, xooluu leeyahay, beeruu leeyahay. Macnaheedu waxay tahay cid walba oo wax gashan karta waa inay soo marto albaab, albaabkaasna wuxuu yahay dowladda federaalka ah weeye. Kabacdina aan aragno waxa ay hayaan, laga munaaqishoodo, heshiis la gaaro, sharci loo bedelo, ma garat. Markaasi intaas markaas kusoo waxay kusoo dhamaanaysaa. Annaga waxaan qaadanaynaa wixii danta noogu jirto, wixii danta noogu jirto aan qaadanaynaa. Wadaniyaddu ma aha dagaal iyo quri iyo wax iska cilmi ah. Wadaniyaddu ama patriotismku waxay tahay inaad waxaaga aada haysato aanad kubciso, adoo xafidanaya oo ilaashanaya oo danahaaga ilaashanaya, inaad ka shaqayso sidii aad u kubcin lahayd, aad u korin lahayd, si aad ula tartanto caalamka. Taas way patriotism. Mudan madaxweyne dhawaan waxaad booqatay waddanka Kenya oo aad hal maalin booqasho ah ku tagtay, ka horna ay jirtay booqasho state visit ama booqasho rasmi aad ku tagtay waddanka Kenya sanadkii tagay, adoo markaas xafiiska ku cusbaay. Booqashadaadan maxay diiradda saaraysa oo ay ku saabsaneen? Booqashadeedu waxay ahayd hal maalin oo xaqiiqatan degdeg ah ay ahayd. Arrintaasina waxay ahayd arrin ku wajahan arrintii ahayd derbiga laga dhisay balad xaawo oo buuq ah oo ka dhacay. Alxamdulilaah, markii la bilaabay dhismihii waa xirirnay madaxweynaha Uhuru, waxaan ku heshiinay in la joojiyo inta aniga isaga iska arkeenno. Heshiiskii aan galnay oo hadda markii aan aragnay wuxuu ahaa in loo saaro guddi, guddigaasi ay ka shaqeeyaan, daraasiin ay ka sameeyaan oo laba dhinac ah, muddo 6 bilood daraasiin ka sameeyaan. Daraasadaasna ay loo soo gudbiyaan sidii aan ka yeeli lahayn shacabkeenna Soomaaliyeed oo deegaankaas degan, iyo wixii arrintaasi aan ka qaban lahayn. Marka tan waxaa ka horreeya guddi in la sameeyo, guddigaasna ay loo soo gudbiyaan wixii ay arkeen. Mudan madaxweyne, arrinta isla balad xaawo aad hadda ka hadlaysay, dad badan ayaa si siyaabo kala duwan uga hadlay, oo bulshada qaarkood aad u muuqanaya inay kicinayaan oo ay leeyihiin dhulkiiyaa la qaadanaya. Maxaad macluumaad ahoo arrintaas la xiriira oo aan ka ahayn in guddiga loo saaray oo aad bulshada la wadaagi kartaa oo arrintaas la xiriira? Marka hore, horta shacabka Soomaaliya waxaan leeyahay aamina dowladdiina, dowladda aamina, dowlad yaad doorateen oo idin matalaysa oo danihiina ka shaqaynaysa. Anagana waa naga go'an tahay inta aan joogno
inaan danaha ummadda soomaaliyeed aan wax walba ka horumarino. Marka waa xaqiiq dad dana siyaasadeed leh iyo shacabka naftigooda ayaa wax alla wixii dhaca ama wax alla wixii laga samayn karo ka sameeya dood waalan oo dadka lagu jahwareerinayo lagu khaldaayo. Marka arrintaasi guddigaas aan u xilsaarino oo laba dhinac ah ayaan ka sugaynaa inay noo keenaan xuduuddaasi makhasabba in derbi xuduud yaani meesha la degan yahay oo dadku degan yahay ilan dadku laba dhinac waa degan yihiin makhasabba in derbi laga sameeyo maxaan ka sameynaa marka waxaasoo idin waxaa iskale guddigaas ah aan u xilsaarnay hawsha. Waaye mudan madaxweyne, arrinta ku saabsan Kenya intaanan ka bixin, waxaa jira muran kanaga dhexeeya dalka Kenya oo la xiriira badda Soomaaliya, marka oo horyaala maxkamadda caalamiga ah. Arrintaas maxaa ka cusub oo hadda ka socda? Arrintaasi waa arrin annaga horteena bilaabatay, haddana socota, oo maxkamadda Hague, maxkamadda caalamiga ah ee hortaalla maantana dacwadeenii qayb ka mid ah loo gudbiyey. Taasna waxa weeye waa wax hortaalla garsoorayaal labada dhinac dhegaysanaya doodooda. Annagu waxaa noo qaabilsan waayaro qareenno waaweyn ayaa qaabilsan oo dacwadaas iyo doodaas hordhigaya. Taasaan u diinaya insha allah wixii ka soo baxana waa arkaynaa. Mudan madaxweyne, inta aad joogta Kenya oo waxaad ka qayb gashay munaasabad iscafis xiriir la lahayd oo siyaasiyiin badan oo Kenyan ah ay iskugu yimaadeen, haba ugu weynaado Raila Odinga iyo madaxweynaha oo tartan adagu doorashada ku dhex maray Soomaaliya, waxaa ka jiray khilaaf waqti dheer soo jiray, dad badanaa siyaasad ahaan ku dhaliila, hoggaankaaga dhaliila, siyaasiyiin ah oo aan qarsan ama la gabada intaba. Madaxweynaha Kenya wuxuu mar kugula taliyay inaad kala sooba Soomaaliduna ay sidan oo kale ay sameeyaan. Ma ku qorshaysan tahay inaad iyadoo Soomaali context laga dhigaayo aad siyaasiyiinta Soomaalida ah ka aragtida duwan ama qabaa fikrad kale inaad is aragtiin oo aad si hoose iyo si korba bulshada Soomaalida aad ula hadashiin oo aad isu soo dhawaatiin? Su-aal wanaagsan weeye. Annaga qaabkooda iyo qaabkeena kala yar duwannahay. Iyagu electionkoodu wuxuu gaaray inaysan is aqoonsan oo caalamku isoo dhex galaan oo mar xitaa ay gaaraan laba madaxweyne in meesha looga dhawaaqo oo ilaa hadda marka ugu dambeysay xaaladooda ay aad u cakirnayd. Anagu keen waa ka duwanaayo electionkeena, election cadow banaanka yaalu ahaa, markii u dhammaadayna waa tii anagu gacmahaas qabsanay oo caalamku ay runtii arkeen oo wadamo badan oo filaya Soomaaliya inaan aad u dambeyno qiray inaan taaganahay meel aad u fiican, weliba aan ka horeyno badankoodan ka horeyno. Electionkeenu saasuu ku dhamaaday. Wixii ka dambeeyey electionka laba bilood, saddex bilood iyadoo la joogo, dee waxaa bilowday wixii dhaqanka u ahaa Soomaaliya, waana wax iska normal ah, wax iska caadi ah weye. In Kenya lagu shiro oo la yidhaahdo xukuumadda la ridayaa mooshin baa laga keenayaa, waxay iska ahayd wax iska dhaqan ah oo iyadoo la sugayo aniga iyo Prime Minister-ka inaan isqabanno muddo yar dhexdeeda, haddana dowlad kale la dhiso oo haddana dowlad kale la dhiso. Marka alxamdulilah waxaan kuu sheegayaa dowladdu waa very stable, waa u baahannahay dad wax naga sheega, mucaarad waa u baahannahay, iyagoo looga baahayn fudanay inay noqdaan mucaarad wax dhisa. Haddii looga barto iyaga naftigooda dad iska qeyliya oo dadku xitaa credibility-ga ka lumaya, sumcaddana waa ka halaabaysaa. Marka waxa weeye wax hadda aan oran karo caqabado ah oo dowladda dhexdeeda haysta ma jiro. Saasay tahayna waa ku dadaalaynaa inaan raadino cid alla ciddii aan qancin karno, ku qancino inay dowladnimada nagala shaqeeyaan. Dalkeennu wuxuu maraya xaalad aad iyo aad u adag, shabaab baan la dagaalaynaa, dhaqaalaheennu weli ma soo kaban, dalkii waa kala maqan yahay. Marka cid walba oo runtii aan ku tuhmayno mas-uuliyad iyo aan ku tuhmayno maslaxad, waa ku khasbanahay inaan raadino oo aan
la shaqeyno dowlad goboleedyada tii ugu dambeysay waxay ahayd baydhabo cid walba oo runtii aan ku tuumayno ama qaba grievance qaba ama tabasho qaba waxaan isku dayaynaa inaan raadino iyana waxaan ka rajaynaynaa inay noqdaan dad wadaniyiin ah oo dalka u dalqanaya oo mas-uuliyad ku jirta. Waay mudan madaxweyne tukaraq deegaanka la yidhaahdo waxaa dagaal ku dhex maray ciidamada isku horfadhiyaan Somaliland iyo Puntland, dowladdu door nooce ah ayay ka qaadatay si loo baajiyo dhiigkaa inuu sii daato? Waa waxa weeye runtii waa nasi darro waqtiga hadda aan ku jirno 28 sano ku dhowaad in weli dalkii uu dhiig la macno ah oo runtii aan wanaagsanayn iyo conflict iyo colaad ay jirto waa wax runtii aad iyo aad looga xumaado. Waa arrintooda waa dhexgalay, waana la hadlaa si joogta ula hadlaa, waan isku day inaan runtii wada hadal siiyo. Marmar waa ku guulaystay in xabad joojin la sameeyo, in wax walba lagu xaliyo wada hadal iyo isfaham. Labaduba waa soo dhaweeyeen, laakiin nasiib darro xabad joojintii iyo wadahadalkii ma sii shaqaynin. Oo hadda waxaan ognahay inay dad Soomaaliyeed oo waala ah halkaasi ay ku nafwaayeen, kuwa badanna ay dhaawac hadda yihiin. Waxaan ka codsanayaa ama usoo jeedinayaa ama ku baaqayaa in ay wada hadlaan oo wax walba lagu xaliyo wadahadal iyo isfaham si loo baajiyo dadkaas waalaha oo muslimiinta dhiiggooda. Mudan madaxweyne dhowaan waxaad waqti badan ku qaadatay wasaaradda gaashaandhigga oo aad si gaar ah ula nooleed oo maalmo badan la joogtay ciidamada xoogga. Muxuu ahaa ujeedka aad ka lahayd arrintaas iyada ah? Ujeedka wuxuu ahaa runtii priority-geena ama muhiimadeena koowaad waa amniga iyo sidii shabaab dalkaan uga qaban lahayn, dalkaana nabad aan ugu soo dabaalan lahayn. Taasna waxaa keeni kara waxay tahay ciidan adag oo discipline fiican leh, aqoontiisu dhisan tahay tababar fiican leh, qalab fiicanna haysta ama agab fiican haysta, si aan taasi aan u hubsado, aan u xaqiiqsado, inaan meesha tago aan ogaado xaaladay ku nool yihiin iyo maxay yeelay waxaan ku dhex jirnaa waqtigii isdiyaarinta iyo sahabeynta ama diyaar garowga howlgallada aan doonayno inaan bilaabno hadduu eebba yiraahdo. Aan ogaado sida ay u diyaarsan yihiin ciidankeenna tira ahaan iyo taya ahaanba. Waxaa ii soo baxday markaa su-aashaada su-aal fiican. Waxaa ii soo baxday ciidan runtii geesiyeena oo diyaar u ah dalkooda inay u dhintaan, laakiin maamulka uu ka yara qariban yahay. Taasna runtii intaan meesha joogaan waxaan ka shaqeynay sidii aan maamulka usixi lahayn. Haddana maamulkaas sixiddiisu waa wax socda, wax hal mar ah maaha. Si aan tayada ciidanka aan kor ugu qaadno, ciidanka noo diyaar garaysan oo haddii aan doonayno howlgal inaan galana aan xaqiiqsano, kuwa howlgabka noqon kara ama kuwa dhaawaca ahna waxaa jira hadda sharci xaqsiinta ah oo hor yaalla baarlamaanka oo 5-6 bilood ka hor aan horgeynay. Sharcigaasi waxaan rajeynaynaa inuu in la ansixiyo oo uu dhaqan galo si dadka howlgabka ah, cimriga ah ama dadka dhaawaca ah in iyo agoonta in aan dhankaas u wicinno. Ciidanka markaa shaqayn kara oo xayiga ah oo aan u baahanahay inaan howlgelino markaasi aan ku talagalno. Ma ku laabanaysaa wasaaradda gaashaandhigga marka la aad iyo aad waa ku noqon doonaa insha allah. Hawshii weli way socotaa, waa ku noqonayna insha allah dulahi. Mudan madaxweyne, maxkamadda sare ee waddanka ayaa berdhoweed isbedel ka jiray oo la magacaabay guddoomiyaha maxkamad sare. Waxaa kuugu jiray ballanqaadyadaadi inaad garsoorka shaqo badan ka qaban doontid. ilaa hadda maxaad dhihi kartaa waa laga qabtay dhinaca garsoorka? Haddii aan su-aal kale ku darana, guddiga adeega garsoorka iyo maxkamaddii dastuuriga ahayd ayaa dad badan wax isweydiinayaan goorta la dhisayo oo ay functional noqon doonaan. Waxaan raadinaynay inaan ogaano
xaqiiqda dhabta ah ee cadaaladda ee hay-adda xukumada garsoorka, meeshu waxaa ka jira culays ka jira cabashada dadka ay qabaan, ma wax la iska sheegayaa mise waa wax dhaba? Iyada naftigeeda markaa qofka bedelayso ama qof cusub keenayso meel, waa inaad cadaalad u samayso, aada hubsato xaqiiqda dadka cabanaya, ma dad ku guul daraystay garsoorka miya, mise waxa weeye cabashadu waa cabasho dhab ah. Runtii waxay nagu qaadatay daraasad dheer inagu qaadatay inaan ogaano khaldaadka iyo culayska iyo dhibka ka jira meeshaas. Waxaa noo soo baxday inaan degdeg wax uga qabanno. Qaybta ugu horreysay waa sameynay oo dee waa magacaawnay. Haddana waxaan ka shaqeynaynaa garsoorayaasha hadda jooga, yaa loo baahan yahay, yaa shaqadiisa qabsado oo cabasho dadku aysan badan aysan ka qabin, yaa cabashadoodu badan tahay. Iyada naftigeeda waxaa laga rabaa guddoomiyaha maxkamadda sare inuu u gudagalo garsoorayaasha naftooda, yaa shaqeeyay yaana shaqeyn. Adeega garsoorka waa ku tali jirnaa insha allah, hadduu ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan yaan 9 xubnood oo golaha adeega garsoorka aan isugu adin doonaa insha allah. Mudane madaxweyne, al-shabaab waxaad marar hore ugu baaqday inay hub ka dhigaan, inay iska soo dhiibaan, gaar ahaan si gaar waxaad ula hadashay dhalinyarada la marin habaabiya iyagoo aan hogaamada sare ka ahayn al-shabaab, laakiin dagaalka loo adeegsado. Baaqaagaas cafiskun uu ku jiray ciddiisa soo dhiibta, ma loo dhaga nuglaaday? Maxaase natiijo ah oo ka soo baxay? Mar walba waa leenahay, mar walba waxaan leenahay qulooyinkan shabaabka ah intooda badan waxaan aaminsanahay in la khalday oo la marin habaabiyey. Dad soomaaliyeed weeye, waa dhalinyaro soomaaliyeed. Waxay leynayaan ama ay dilayaan ama isku qarxinayaan waa shacabkoodii, walaalahood, hooyooyinkood weeye. Mar walbana u sheegnaa inay ka waantoobaan, ay ka soo baxaan. Diinta islaamka ma qabto qof bini aadan in la dilo, ma qabto in la isdilo oo qof isqarxiyo, ma qabto. Diin islaam ma aha, caqiida saxa ma aha. Mar walba waxaan ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan oo ay ka soo noqdaan, qaybna ka noqdaan runtii dhismaha dalkooda iyo horumarkooda. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan siinaynaa rehabilitation wax la yidhaahdaa, siinaynaa dagaan ayaan siinaynaa. Kii waxbarasho u baahan inaan waxbarasho u raadino ama aan siino waxbarasho, kii shaqo u baahan inaan u diyaarino oo aan u tababarno shaqada ay qaban karaan. Marka waxaan aaminsanahay haddii dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada aan bilowno, hadduu la yidhaahdo, inaan arki doono isbeddel dhankooda ku dhaca iyo kuwa badanoo ka yimaada oo ka waantooba oo hub ka dhiga oo isu soo dhiiba insha allah, hadduu la yidhaahdo. Mudan madaxweyne, waxaa lagugu hantaa inaad marka ay waddanka crisis ka jiraan ama qadiyado u baahan in madaxweynuhu uu ka hadlo ama uu codkiisa la maqlo ay ka jiraan waddanka, inaad ka aamusto oo aad waqti dheer ay qaadato in warkaaga la maqlo ama aad bulshada ka qanciso arrin u baahan inaad adigu ka hadasho. Ilaahay dadku ay isweydiiyaan madaxweynuhu muu hadlo marka, maxaad uga jawaabaysaa fahamka noocaas ee bulshada dhexdeeda ka jira? Madaxweynuhu waxba kama bilowdaan, way isku dhammaadaan. Madaxweynuhu ma hor ordi karo shaqada, maxaa yeelay haddii isagu uu hor ordo oo wax halaabaan, xaggee lagu noqonayaa? macnaheedu waxay tahay madaxweynaha wax uu leeyahay oo meesha wax ka bilowdaan waxay tahay magacaabista prime ministerka. macnaheedu waxay tahay prime ministerka ama ra-iisul wasaaraha yaa mas-uuliyadda xukuumadda iska leh. prime ministerku waxaa la shaqeeya wasiiro oo loo baahan yahay shaqada naftigeeda inuu u delegate gareeyo oo iyagu ay hawsha ay ka xigsadaan. wasiiradana waxaa laga rabaa agaasimayaasha guud inay ka xigsadaan ilaa meesha ugu hooseysa ee madaxa qaybta uu hawsha ay ka bilaabato, meeshaas meesha hawsha ay ka bilaabato. marka waa dhaqan cusub oo aan horey aanan dhaqan siyaasadeedka soomaaliya aan horey looga baran, laakiin waa sida saxa ah. madaxweynuhu waa meesha ugu dambaysa oo la tagayo. markeedu macnaheedu waxay tahay inaan aruuriyo xog, inaan xaqiiqda ogaado meesha wax ka khaldan yihiin iyo meesha loo baahan yahay wax laga saxo, talooyin badanna aan geliyo, kadib iyadoo la diyaarsan yahay aan anigu aan xalkii keeno. marka
الحمد لله ريز وزارة ونكسن أو أفكار صالحة هي شقية إسأنا ده وحنا كان محاكو راح ده وزيره قفر بو حلاقة ربع شقيس الله إدم ذي الله الصاري ومسؤولية ده كسارا إلى يقتان مدن مدحين أبو دنبنتي لبكون يلباتنك أما لبكون كوي يلباتنك حلي قاسو كوب بيجان مركا أي تاني دلك دور شوي كدعان أو ماركتي دتكو دور شعادي أو قفه يادان ما حد في ليس أما حالات نوعية هي تظهر إن إنسان ودرك قصو قنام دانو مركا شغوي كان هذا أشيكتي لفوليو أما أي هيد كلام شغوي كده أم بلاوني روتي وقت في عن يام بلاوني أو أن wax kasta aan qorsheyn karno dadka aan la tashan karno aqoonyahanada aan ka qayb gelin karno hawshan haddii noqoto qaabka election ku dhici doono dhameystirka dastuurka marka waxaan aaminsanahay waqtiga hadda aan bilaawnay sida aan u socono haddii aan ku wadno ku tageyno hadduu eebba yiraahdo doorasho qof iyo codkiisa qof iyo cod ah shacabka soomaaliyeed aan dib ugu celin doono talada mar dambana iyagu aysan sheegan karin in wax laga hadlayay maxaa yeelay iyagaa iskala go'aankii iyagaa dooranaya qofka ay rabaan iyagaa keenaya leadership iyo nooca ay rabaan marka in aan gaarsiino awooddii shacabka sida caalamka inta badan ay yeelaan ay iyagu keenaan marka qofkay isleeyihiin waa qof soomaalinimadiis wadanimadiis fiican tahay waa qof aamin ah oo amaanada ummadda loogu dhiibo adkeeya qof shaqadii yaqaana qof khibradii leh iyagaa laga rabaa inay iyagu doortaan qofka ay rabaan marka mas-uuliyadda saaran waxay tahay hadda inaan keenno qaabka ugu fiican hadduu ilaah yiraahdo marka qolooyinka farsamada iyo technical teamka ay ka shaqeeyaan oo ay la tashadaan qaybaha kala duwan ee bulshada inay ay soo bandhigi doonaan sida ugu fiican yaan oran iyaga keliya meesha waxaa jira guddi madax bannaan oo doorashooyinka jira oo iyagu naftigoodu iyagaa iskale hawshaan oo waa madax bannaan yihiin inaan annaga aan fikirkii keenno annagoo la tashanayna iyagoo la tashanaya guddigaasi farsama iyagoo la tashanaya guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo baarlamaanka iyagoo la tashanaya in la keeno qaabka ugu fiican oo ugu habboon oo soomaaliya soomaalida ku geli karaan doorasha ama election ku geli karaan mudan madaxweyne aad ayaad ugu mahadsan tahay waqtigaaga waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan aad la siisay guud ahaan daawadayaal kaasi waxa uu ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo oo waraysigan aanu la yeelanaynay mudan madaxweyne aad iyo aad ugu mahadsan tahay mahadsan tan iyo kulanti dambe sidaas iyo nabadgelyo asalaamu calaykum.